maanta waa maalintii ugu horeysay oo guddigii loo magacaabay uu qareemida qoondada haweenka ee uu ra-iisul wasaaruhu usoo magacaabay 30% doorashada soo socota inay haweenka Soomaaliyeed u xaqiijiyaan. Shirkoodii ugu horeeyey ayaa waxaa ka dhacay centerka Xawataako oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar baa weli naga maqan oo weli gobollada ku maqan, iyagana insha allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo loo yeero. Insha allah intaynu joogtayna maanta waan is aragnay. Waxaan markuu ugu horeysay maaragtay ka wada hadalnay musharaxiinta ka soo baxday Jubbaland ee aqalka sare, ayaan markii ajendii ugu horeysaba aan ku bilownay. Run ahaantii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa nin saaxiib weyn nala ah, waa madaxweyne aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Doorashadii hore ee dhacday 2016-kiina waa madaxweynihii xaqiijiyey qoondadii loogu talagalay haweenka ee Jubbaland inay ka soo baxdo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo maarta ballantii uu haweenka Soomaaliyeed la galay. Hadda waxaan saluugaynaa soo saaridda musharaxiinta, waa saluugsannahay, waayo waxaan aragnay 8 musharaxiin oo lasoo saaray oo hal gabar oo keli ah ay ku jirto. Waxba kama qabno in hal gabara ay ka soo baxdo 4 kursi, 4 kalena ay hal gabara ka soo baxdo, waayo 8 maaragtay waxaa la rabaa senator inay soo saaraan. Marka 8 senator 2 kursi oo haweenku ay ku lahaayeen, waxaan rajaynaynaa tan hadda ay Xaliima u tartamayso in Xaliima Jaamac ay la tartanto gabar kale oo Soomaaliyeed meesha Cabdirasaaq uu la tartamayo. Waayo Cabdirasaaq waa nin kuraastii raggu lahaana way haystaan oo waa ku fadhiyaan. Mar haddii kuraasti ragga ay u bannaan tahay oo labalaba isu haystaan oo ay ugu tartamayaan, nin unbaa ka soo bixi doona. Laakiin tan ay Xaliima ku tartamayso Cabdirasaaq in lagu lamaaniyo ma ahayn heshiiskeenna, ma ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa isaga oo aan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inuu codsigeenana qadarin doono, waxna ka qaban doono, in kursiga Xaliimo oo ah kursigii haweenaydu ay ku fadhiisan lahayd ee senatarada ah in laga reebo ninka oo tartanka ay gabar ula gasho. Xaliimo keliya ku jirta, waxaa ku jira kandidaydada hadda lasoo saaray magacyadooda, nin Iftin la yidhaahdo oo aan u haysanay kol hore ayaan ku qaldanay Iftin, gabar baan moodaynay. Markaasaan waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo kol hore Faadumo Giriyo iyo Iftina la soo saaray. Markaasaan dabaaldeg sameynay oon faraxnay oon u mahadcelinay madaxweynaha. Waxaa soo baxday Iftin inuusan gabarba ahayn oo nin yahay. Marka horta madaxweynaha Iftin waa naqaanaa inuusan gabar ahayn, isna waa og yahay. Laakiin Xaliimo waxaan sugaynaa insha allahu tacaala inuu gabar ku lamaaniyo la tartanto. Gabar maaha, dadku saasay gabar u haysteen, marka gabar baa leedahay. Okay, hadda ma waxaad leedihiin liiska dib loogu noqdo? Liiska inuu madaxweynuhu ku noqdo isaga oo eegaya ballanta iyo heshiiska aan wada galnay oo haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda lagu xaqiijinayo. Annagana waxaan aaminsannahay inuu ka mid yahay dadka xaqiijinaya xaquuqda haweenka, madaxweyne Axmed Madoobe inuu ka mid yahay, aan aaminsannahay. Shalayna wuu u hiiliyay haweenka, maantana uu u hiilin doono oo uu ku maaragtay soo saari doono gabdhihii loogu talagalay inay Puntland Jubbaland ay ka soo baxaan biidnillaahi alkariim. 4 kalaa dhiman iyadana oo magacyadoodu dhiman yihiin oo soo bixi doono, uu soo saari doona kursiga. Marka labada gabdhoodo laga rabo 8 senator in aan ku yeelano, in waxaan rabnaa kuraastooda ay gabdho ku tartamaan oo gabdhuhu aysan hadday maaragtay tartanka ku kala guuleystaan, kursiga gabadha uu meesha mar walba yaallo oo gabadha ku soo baxdo. Waayahay, marka laga tago taa Jubbaland iyo mashruucinta soo baxday, howlihii kale ee maamul goboleedyada kale ay ka dhacaysay doorashooyinka iyo kuwan Soomaaliland lagu qabanayo banaadirka, sidaad uga shaqaynaysaa? Run ahaantii horta maanta waxaan aad iyo aad maaragtay indhaha u saarnay musharaxiinta Jubbaland oo madaxweynuhu soo saaray, dowlad goboleedka Puntland Jubbaland ay soo saareen. Laakiin runtii waxaan rabnaa marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya magaca u qareemayaasha qoondada 30 ee doorashada soo socota, inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo aan u mahad celinno ra-iisul wasaaraha oo isxilqaamay oo dadaal dheeraada ku bixiyey in gabdhaha Soomaaliyeed la xaqiijiyo qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka soo socda.
waxaan u mahad celinaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u mahad celinaynaa jamciyada qurumaha ka dhaxaysa iyo inta international community-ga ka joogta dalka Soomaaliya oo had iyo jeer taageera xuquuqul insaanka iyo haweenka in la ay helaan xuquuqdooda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantoodna waxaan ka codsanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed duubabka Soomaaliyeed inta maaragtay aqoonyahanka ganacsatada in gabdhaha Soomaaliyeed loo wada istaago xuquuqdooda waayo gabdhuhu meeshay ku ooyaan ama lagu dhaco ama lagu dulmiyo nabaduna kama dhalato barwaaqana ma timaado roobna kama da'o marka waxaan rajaynaynaa dalkan dhibaatada suu uga baxo in gabdhaha xuquuqdooda la ilaaliyo xilla iska saaro loo dadaalo laga farxiyo la tusiyo inay muhiim u yihiin qarannimada Soomaaliyeed jiritaanka Soomaaliyeed inay hooyadii dalka yihiin inay lafdhabarkii maaragtay ummadda ay yihiin in loo muujiyo waayo gabdhuhu dalkan xuquuq dheeraad ayay ku leeyihiin doorashadan waa dooro beelo iyo dhabahil ku samaysan marka qabiil kastaa waxa ay dhici kartaa inuu iska soo riixayo kursiga gobolka ka soo riixayo doonayo hawshaas sidee imikeeda loo muuqataa in loo geli karo loo garanayo run ahaantii annaga horena waa u soo marnay arrimahan oo kale doorashooyinka way dhib badan tahay doorashada dadban ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan saran dambe soomaaliya doorasho dadban aysan ka dhicin waayo waxaa la qaataa wax dadku ay cod ku leeyihiin oo ay aragtidooda iyo aqoontooda ku dooran karaan qofka ay rabaan ama ay leeyihiin wuxuu mateli karaa danta ummadda soomaaliyeed doorashadan dadban marka waxay leedahay imtixaankeeda ay leedahay ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaankeeda inuu ilaahay naga najeeyo khayrkeedana ilaahay na siiyo waxaan annagu marka aaminsannahay waxa had iyo jeer culayska uu ka yimaadaa ama dhibaatada abuura ama gabdhaha maaragtay xuquuqdooda duudsiya inay yihiin ragga danta gaarka leh odayaal dhaqameedku ceeb ma laha mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu ceeb ma laha dadka guddiyada laga dhigaaya ceeb ma laha laakiin dad dan leh oo aan rabin in dan guud ay dalkan ka hirgasho ama tooda wax walba ku gadanaya oo dhaafsiinaya wax kasta oo ay haystaan ayaa keenaya in gabdhaha Soomaaliyeed ciriiri la geliyo waayo gabdhuhu waa daacad waa halgamayaal waa hooyo waa ambaashatooro waa dad maaragta muwaadiniin ah waa dad ay ka go'an tahay in dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin in si daacada loogu shaqeeyo ammaanadoodana loo ilaaliyo marka inta jecel ammaanada inay ilaaliso oo qarannimada jecel oo jecel soomaalinimada maba diidana gabdhaha Soomaaliyeed mana diidayaan laakiin waxaan ognahay in ay ka imaanayso dhibaato kuwa ayagu danta gaarka leh xataa qabiilka marka wax laga soo xulayo odayaasha dhaqanku gabdho ma diidaan laakiin dad baa ka shaqeeya inay marmarsiyo ka dhigaan inay u keenaan cudurdaaro inay keenaan sababo aan meeshaba oolin waayo wiil iyo gabar waa la siman yahay waddankana waa loo wada dhashay dowladnimadana haddaan gabdhuhu u hormarin oo ayagu aysan xoogooda iyo xoolahooda iyo dadaalkooda ku dhisan dowladnimo maba dhalatee haddana waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan taladii dalka xaqna way u leeyihiin mana dhici karto in talada dalka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka maqnaadaan Soomaaliyana ay jirto oo horumar gaarto oo cadow iska caabiso oo dal jira ay noqoto marka annaga shaqada ugu horeysa oo annagu aan xaqiijinaynaa waxa ay tahay in doorashada tan 300 ugu yaraan gabdhaha kuraastooda la xaqiijiyo oo la maaragtay ay noqoto lama taabtaan ay noqoto kursigaas laga qaadayo maaragtay qabaa'ilada ama doorashada la rabo in lagu xaqiijiyo ma aha maxaan ku dhahdaa mid aan la garanaynin waa la yaqaanaa horena waa loo soo maray kursigaasi waa qabiilku 3 markay kursi ku leeyihiin doorashada gabar baa waxay ku jirtaa 2-3 kursi midka ah marka qabiilkii marka doorashada raba inuu ka qayb galo oo 3 candidate soo sharaxi doona hadduusan gabadha keenin lagaba qaban maayo liiska goorma arrinta la xaqiijin karaa waxaa la xaqiijin karaa doorashada markii la galo oo doorashadu ay bilaabato waxaa la soo hormarin doonaa intan doorashada la bilaabin musharaxiinta maxaa lagu qabanayaa shuruudaha lagu qabanayaa habraaca lagu qabanayo waxa weeye inaan la qabanin haddaan gabari ku jirin gudoomiye waxaa jirtay kuraas hore oo haween ah ilaalinaya haweenuna inay ku tartamaan oo lagu ilaalinayo inay kota ahaadaan mise uun waxa weeye kursiga la doonaa ahaadee weyneen fiiri annaga waxaan ka hadlayna waa principle ma aha kursi maaragta gaara iyo kursi keer ah iyo kursi saasa ma aha gabar nooca ma aha waxa weeye kuraasta gabdhuhu ay ku tartamayaan waa 3 kursi qabiilka iska leh
mid bay leeyihiin middaas ama 10 gabdhood ku tartameen ama laba ha ku tartanto ama shan ha ku tartanto gabar soo baxaysa anaga ujeedadeenu waa in gabar ku fariisato kursigaas talabada iyo tan halka haysta oo qabaailada ka socda ee aan lahayn kuraasta saddexda aan lahayn ee labada leh ee halka leh waa doorasho furan taasa loo magacaabay guddiga la yiraahdo u qareemayaasha qoondada 30% ama 130% guddigani waa guddi qubara ah waa guddi halgamayaal ah waa gabdho Soomaaliyeed oo dalkan muddadii uu burburayna ka shaqeynayay muddadii uu dawladnimada maaragtay dib u soo yagleelayna ka shaqeeyay dawladnimada Soomaaliyeed dadka heshiisiintooda ku dhex jiray dhaawaca dhayidiisa ku dhex jiray qaboojinta dagaalada iyo kordhaga ku dhex jiray badbaadinta shacabiga ku dhex jiray intaa u taagnaa qaranimada Soomaaliyeed intaa u taagnaa badbaadinta shacabiga Soomaaliyeed doonaya in Soomaaliya ka baxdo dhibaatada oo ay u gudubto horumar iyo barwaaqo iyo wax soo saar iyo abni iyo wada noolaansho iyo midnimo inay maaragtay ay gaarto marka waa guddi runta aad iyo aad maaragtay looga soo shaqeeyay loo soo lafa guray aadna waxaan uga mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed sida ay daacadda ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda sida ay iyagoo aan waxba shuruuda ku xirin had iyo jeer uga shaqeeyaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed ahayna Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogi lahayn waa gabdho duceysan waa gabdho geesiyaal waa gabdho wax qabad leh waa gabdho karti leh waa gabdho qurux badan waa gabdho aqoon leh waa gabdho aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya si daacadnimo